munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqul insaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya sidii ku soo warramayso wariyahayaga hiba maxamed nuur munaasabadani oo lagu xusayay maalinta xuquuqul insaanka isla markaana laga xuso adduunka oo dhan ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala socotay ururada bulshada rayidka naafada dhalinyarada haweenka iyo marti sharaf kale oo halkaasii lagu casuumay inkastoo maanta lagu xusayay magaalada muqdisho xuska maalinta xuquuqul insaanka haddana waxaa jira dad ku dhibaateysan xeryaha barakacyaasha ee ku yaala muqdisho maamo faadumo daahir waxay ka mid tahay maamooyinka ku xanuunsanaya jaamacadda geer in muda waxaana ka warbixiyay xaaladeeda caafimaad darro maxamed cismaan amiin waxaan ahay naafada ku nool gaheyr abaaduulka axmed guri ayaa loo yaqaanaa yacni naafo badan oo aad iyo aad u liidata ayaa joogta aan mataqaanaa dowladdana ayaa mataqaanaa wax siin hay-adahana ay waxba siin oo hadda aad iyo aad u tabaalaysan waxaa ugu sii daran islaantan faadumo dhaahir cali shan caruur oo agoon haystaa mid indhaha mataqaanaa uu la-yahay ayay haysataa odagii mataqaanaa qabay oo ilmahan dhalay mar dhowuu dhintay waxa u dhintay rafaadu isaga dhintay wax ka warqay uma leh qolkan yarkaa u dhisan munaasabadda oo inta badani ay kaga hadlayeen mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ujeeddada iyo hadafka gaar ahaan ay u leedahay bulshada soomaaliyeed ayaa qaar ka mid ah waxaa hadalladoodii ka mid ahaa maanta halkan waxaan isugu nimid maalinta xuska 10-ka Diseembar oo ku beegan maalinta xuquuqda aadanaha taasoo ka soo bilaabatay 1948-dii golaha guud ee qaramada midoobay uu meel mariyay maanta oo kale sanad walba in loo dabaaldego maalinta xuquuqda aadanaha waxaa kaloo u dabaaldegaynaa 7-aatan guurada Universal Declaration of Human Rights halkudhigga sanadkan aan isticmaalayna waxa waaye u istaag ilaalinta xuquuqda aadanaha qof kastoo annaga naga mid ah ayay waajib ku tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey lawyer Cabdulqaadir Cabdiwahaab oo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in xuquuqda ay ilaaliyaan dhammaan bulshada ay mas-uulka ka yihiin ee ku nool waddanka Soomaaliya dowladdeena waxaa ka filaynaa inay dhammaan fuliso keliya ma ku filna in la saxiixo keliya kuma filna in la yidhaahdo waa aqbalnay waxaan rabnaa in la dhaqan geliyo dhammaan xeerarka caalamiga ah kuwa qaranka iyo kuwa annaga muhiimadda weyn loo leh ee islaamkeenna uuna farayo dhammaan waxa wanaagsan oo dhan waa waxa islaamkeenna uuna farayo heshiisyada dowladdeenna ee gashay inna waxaa codsanaynaa in la fuliyo kuwa ayna saxiixinna dowladaheennina soo maray ee nasiib ku helayna dowladdan inay nasiib u hesho hiba maxamed nuur soomaali keebal muqdisho